السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا كالتونة أتمنى تكون سلامة يا ما أنت وحان شعلة سينا إذن كلا قيقاتها أيام هم بوحان كهلي بلعدة مغالوين كا نظافة مغالوين كا ورادة عينو دير بيرانو وراين مغالوين كا قاعد سينو ومغالوين كا قروح تبضان لئي متغانا عين كدينو أيام أيام هم بكهلي وحان دوني أمضى إذا صوماليات إي وحيران إي داوتا إنت إيدي قيستا وتعطيني سلام يا دمتي بقى waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo maanta haddii aan Soomaali nahay anuu Soomaali mar walba oo ay joogtaba aniga de ma kala aan qadqaaday shanta Soomaaliyeed baan dhada waan saan u aqoonsanahay Soomaali waxaan doonayaa inaan weydiiyo maxaa inoo diiday wixii la oran jiray ma taqaanay horumarka maxaa inoo diiday bilicdii maxaa inoo diiday quruxdii maxaa inoo diiday dadaalkii maxaa inoo diiday inaynu danta guud ka wada sheekaysano maxaa inoo diiday inaynu horumarka sheekaysano badana waxa ay u badanahay inaynu mutaqaanay interestkeenu u yahay yaa la dilay yaa la qirxiyay yaa la qabyaaladeeyay yaa wax lagu qabsaday yaa wax dhacay yaa tuug oo maanta dhan intaynu waqtigaas kaga lumino aynu ka hadlayno okay taalka iga dhig taas waa taa talabaan waxaan doonayaa inaan waxaan bablicda magaalooyinka aynu ka hadlayo magaalo walba oo Soomaaliyeed marka aad tagtid aad dhex gashid yaa dowlad hoose ayaa ka shaqeysa dowladda hoose ee ka shaqeysa magaalooyinka Soomaaliyeed xilka loo saaray waxa weyn ee magaaladii Basar u sameeyso oo magaaladii inay bus stop u sameeyso oo magaaladii inay mataqaanay parking gaadhida dhigto u sameeyso oo magaaladii inay traffic light u sameeyso oo magaaladii inay flower ku beerto inay xashiishkeedii magaalada dhexdeedii ay ilaaliso xoolihii magaalada dhex arriyi in magaaladii mataqaanay laga ururiyo laga qabqabto in mataqaanay magaaladii shopping center oo weyn oo dawladda ay gacanta ku hayso oo dadka ay tagaan ka soo adeegtaan oo qurux badan oo indhuhu qabtaan ay magaaladii ay yeelato mataqaanayay dhirtii magaalada inay dawladdu gacanta ku qabato oo dhir fara badan ay magaaladii ku beerto xoolahan dhirtii ku soo foofay cunayaan in laga qabqabto oo mataqaanay magaaladii xoolaha madnooc laga dhigo weenaan xoolaha magaalada aan lagu korsanin haddana saa ay tahay intaas oo sayn midna maan arag in meel dustbin lagu talagalo xashiishka in lagu talagalo bin in xashiishka lagu rido yaala wadada maan arag bus stop lagu talagalo leeyahay halkaas ay busaskaasi istaagayaan ka dhaqaaqayaan maan arag mataqaanay beero qurux badan oo lagu talagalo magaaladii lagu qurxinayo maan arag waayirada leedarku dariiqaysa oo wada wadayeen marba way wadayeen hadaba dawladda hoose waxaan isweydiinayaa su'aal aan weydiinayaa adinka aan doonayaa inaga soo jawaabtaan hadaba dawladda hoose ee la doortay ee meel walba ka shaqeeya taa maxay qabtaan ay ku fogaan yihiin ma dadka dhulkooduba inay cashuuraan oo danyarta ay dhulka cirka ku geeyaan umbay ka shaqeeyaan mise mataqaanay waxay ka shaqeeyaan inay guryahooda fadhiistaan xafiisyadooda inta bartan dabeetan lacagta ku cayn dowlad hoosana inay yiraahdaan aflagaada iga maaha laakiin waxa aan jecelahay sida liidin yari dowlad hoose tihiin oo dowlad hoose aatiin liidin igmaday inaa hawshiin uga soo baxdaan adduunka dowladda hoose waxay qabtaan weyn ognahay inaynu dhaha iska soo tuurno maaha wax weyn dowlad hoose magaalada nadaafadeeda qurxinteeda bilicdeeda iyo public mataqaanay transferka dadku waxay raacayaan inen wax walba dawladda hoose ayaa gacanta ku haysa laakiin dawladda hoose dadun bay bixisay dhulkiina dadkii danyarta ahaa ee ku kalaba labadiiba ilkaasi ku geysi yani haddii salaad dhul iibso dhulkii wuxuu ka qaalisay intaad gurba ku dhisanaysay ayuu ka qaalisan yahay runtii ma ka dhulun tar sheegayo dhammaantii baad bani salaamay mudoni halka inaan si badi waxaan doonayaa laakiinse intay ku xirnaan Soomaalida dhigisata inaad iga soo jawaabtaan dawladda hoose shaqadooda waxa ay tahay confuse baan ka qaaday iyo waxa ay geeyay Soomaalida dawladda hoose ka qabtaan ayaan maanta doonayaa bar hadayna iga soo jawaabtaan iga soo mataqaanaa iga soo shaki saartaan because aniga shaki waa iga galo waxaan jirnaa dawladda hoose ee Afrikaan shaqo kale qabtaan shaqooyin wadamada laga qabto ma qabtaan advance salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.